habeen wanaagsan daawadayaal aniga maxamed cabdi xalaal idin la socodsiinaya barnaamijka caawa aan ku bilaabe wali ma jiro wax war ah oo ka soo baxay xafiiska wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee qaramada midoobay oo qaabilsan Soomaaliya Nicholas Hayson kaasoo ay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya shalay sheegtay inaan dalka laga rabin kana shaqeyn karin arintan ayaa timid kadib markii warqad ka soo baxday xafiiska ANSOM looga dalbay dawladda federaalka inay sharaxdo xarigii Mukhtaar Robow iyo dhimashadii dibadbaxayaashii magaalada Baydhabo Haysom wuxuu horay uga soo shaqeeyay dalal ay kamid yihiin Burundi, Suudaan, Ciraaq iyo Afghanistan wuxuu sidoo kale noqday la taliyaha arrimaha sharciga iyo dastuurka Nelson Mandela xilligii uu madaxweynaha ka ahaa dalka Koonfur Afrika xafiiska uu iminka Hayson ka shaqeeyo ee ANSOM Muqdisho waxa howl maalmeedkiisa kamid ah la talinta dawladda dib u habeynta amniga iyo ku dhaqanka sharciga iyo sidoo kale isu duwidda iyo kormeerista taageerada beesha caalamka sida uu dhigayo qaraar soo baxay 2018 ee qaramada midoobay soo saartay haddaba waa maxay hadda khadka Nairobi waxa toos inoogu soo biiraya wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Caawid oo toos uga jira magaalada Nairobi mudane wasiir soo dhawow ku soo dhawow BBC Soomaali haddii aan su'aasha ugu horeysa ku weydiiyo shalay waxaad warqad u dirteen wakiilka qaramada midoobay u fadhiya Soomaaliya oo aad leedihiin dalka lagama rabo kamana shaqeyn kartid waa maxay sababta sababta sidaanu marar badan ku celcelinay horta waxay ku caddahay waraaqdii aanu wasaaraddu soo saartay waxay sidoo kale ku caddahay waraqadaanu u diray xogayaha guud ee Jamciyadda Qurumaha ka dhaxaysa iyo wakiilkiisii dalka laga cayriyay sababuhu waa badan yihiin ilaa iyo markii uu wakiilku yimid dalka wuxuu ku dhaqmayay wuxuu muujinayay dhaqamo baalmarsan oo dhinac marsan isaga shaqadiisa arrimaha dalka ayuu faragelinayay wuxuu ku dhaqmayay wax sii fogeyn kara maaragtay maxaa la yiraahdaa khilaafyada jiri kara oo siyaasadeed wuxuu isa siinayay awood ah inuu dalka madaxdeeda la mid yahay ama isagu dalka u xukumo taasoo ay tusaale u tahay warqadii ugu dambeysay oo uu u diray wasiirka amniga ee Soomaaliya oo aan ahayn mid waafaqsan isaga shaqadiisa mas'uuliyadiisa meel ka dhacna ku ah UN-ta iyo qarannimada Soomaaliya waa gartay mudane wasiir haddii aan eegno qaraar tirsigiisu uu ahaa 2102 oo dib dambana looga dhigay 2408 oo soo baxay sanadkii 2018 waxyaabaha loo igmaday xafiiska uu madaxda ka ahaa ninka Hayson waxa kamid ahaa dhismaha awoodda dawladda federaalka ilaalinta xuquuqda aadanaha ka hortagga rabshadaha iyo waliba xoojinta hay'adaha cadaaladda su'aalaha idin soo weydiiyeen inta badan warqadu idin soo diray intaas ayaa ku qornayd maadan ogeyn horay qaraarkan wuxuu ku shaqeynayo ninkan wixii loo igmada kaliya uu qabanay wasiir qaraarku wuxuu farayaa horta xafiiska UN-ta Soomaaliya wuxuu ku yimid rabitaanka dawladda Soomaaliyeed heshiis ay dawladda Soomaaliyeed la gashay oo ku joogo sida dalalka kaleeto oo madaxa banaan arinta hadda aad akhrisay isma diidana go'aanka dawladda wuxuu isagu mas'uuliyadiisu ahayd facilitate gareynta iyo sahlidda arrimaha aad tilmaantay dhismaha dawladnimada Soomaaliya amnigeeda iyo wixii la mid ah inuu taageero kaalmeeyo oo facilitate gareeyo laakiin ma ahayn isagu inuu bedelo rabitaanka dadka Soomaaliyeed oo ay dawladdu ku doorteen iyo mas'uuliyadda madaxda dalka waa gartay warqadda waxa isaga waxa loo igmaday kamid ah ilaalinta xuquuqda aadanaha warqadan waxa la idin ku weydiiyay 15 qof oo ciidanka dawladda rabshado ka dhacay Baydhabo ku dhinteen dadka Soomaaliyeed ee dhintay oo la idin weydiiyay maxaa gaarsiiyay arintan in aad ninkii idin weydiiyay ka dirtaan dalka miyaanu xil idin ka saarneen may horta dadka Soomaalida nagama jecla annaga mas'uuliyiinteeda kamid ah isagu
sida uu noo weydiiyey ayaa khaldan isagu wuxuu samayn karay waxaa jira diplomatic channels oo la yaqaano oo UN-ta iyo ummadaha kaleba raacaan dowladda ayuu la hadli karay wixii u baahan istifsaaraad ama clarification in loo cadeeyo wuu kala sheekaysan karay dowladduna diyaar bay u ahayd inay u macnayso arrimahaas jira laakiin isagu awood uma laha inuu wasiirka arrimaha dibadda uu waraaq u qoro oo uu yiraahdo by the way waraaq uma uu qori karo maxaa la yihahdaa wasiirka amniga toos uguma qori karo wasaaradda arrimaha dibadda ayuu soo marsiinayaa wasaaradda ayaa u gudbinaysa hay-adda dalka uu dan ka leeyahay iyagana siyaabo loola hadla ayaa jirta laakiin intuu waraaq usoo qoro ma dhihi karo wasiirka su-aashan iyo su-aashan ka jawaab saan iyo saan ha yeeshay waa garta wasiir laakiin adinku ma qalad ku saxdeen si kale muuga caalweyseen aana ahayn inaad tirahdaan dalka ka baxo may khalad maaha horta in dalka ka baxo la yiraahdo dowladda Soomaaliya iyada dalka mas'uul ka ah marka qofkii aragto dhaqankiisu inuu uusan waafaqsanayn nidaamka uu ku joogo heshiiska uu ku joogo uusan wax u dhimayo midnimada Soomaaliya sumcadda Soomaaliya iyo sharafta Soomaaliya inay tiraahdo iska bax meesha ka timid aad ma aha khalad aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay wasiir bal markana haddii aanu eegno qodobo kale oo ku jira wararka caawa